فنيجي بغريستي تادي كلها وسيرادة جمهورية سومال لان وشور قدومين ايام مدحوينة جمهورية سومال لان مدانة موسى بيحي عبدي اسنا مركان وكويه اللي ايام مدحوينة كحيقين كسومال لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل شير السيلعي ايا الله قد وضي قدو برد وراح سيدو كان لور بحيني لقرد قيستي قار كميدا كلها وسيرادة جمهورية سومال لان قدو بضع شركا كسو بحيا ايا قار كود ديقا ايا انكو بالكسور ايا قارهان مقاردة لاسعانوض اي كبحان عيدا مدى هو انتا لكسو طلابي حدودها عالمي جاي جمهورية سومالان سيدا كوا مامول قبالات كسوماليات اي بوتلان اي دمدا كلا الدوان اي دولده اسو طابرين دولده فدراليقة سوماليا اي كوي كي يمي دولد ديغان كدالك يتوبيا سيدا كلاو قضا بادي شركو صباحي وحلقو شيغين حكومة سومالان مروال با اي ديارو تحي ان انت مقادا لاسعاند لغو حكامي يوادا هادل يدو الهرقل لي يحبت شو تنتي بلا شروط هيدي هروغو دواغ دي حكومة جمهورية سومالان قضا بادا شركة صباحي ayaa waxa u dhignaa in sidatan 26-28-28 December sanadkii galbaday ee 2022 guud ahaan ba Soomaaliya waxa loogu diyaar garoobayay diiwaangelinta codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliya ee gobolka Soomaal lagu xukumid ahaa goboladii diyaar garoowgu ka socday ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaase lagu soo beegay shaqooyin ka dhacay magaalada Laascaano taas oo ujeedadu ahayd in lagu burburiyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka nabadda horumarka la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka burcadbadeed ee Soomaaliland ku caanbaxday taas oo Soomaaliland uga مرخات كعين بيش عالمكو إن حيبها سومال لان مرّب آنا كدعين وحفلال آقور برعات بداية دهي لابا إن قبل كسول كارهان مغالا لاس عاند اي كبحان عيدن بدا هو انتا اي كسو طلابي حدودها عالمي غاية مرغد سومال لان سيدا مامو القبلات كسوماليات اي بوتلان عيدن بدا كالدوان اي دولده اسو طابرين دولد فدراليق سومالية اي كوه كيمي دولد ديغان كدالك اي توبيا صدح إن حكومة سومال لان اي مرو البديا روتاية ارنتا مغالا لاس عاند لقود لما يو وضحضل يدو الهيرقل يحب جوجينتي بلو شروع ruud ahayd ee horo ugu dhawaaqday xukuumadda Soomaaliland afar golaha wuxuu ku boorinayaa shacabka Soomaaliland iyo hay'adaha caalamiga ah inay sii xoojiyaan taakulada binaadnimo ee u fidanayaan dadka ka barakacay magaalada Laascaano taas oo xukuumadu diyaar tahay in loo fidiyo wixii gargaaray ee dadkaasi la gaarsiinayo shan golaha wuxuu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sida xilkasnimada leh ay u dhawreen una fuliyeen go'aanka xukuumad ee ahaa inay ku sugnadaan fariisimahooda war saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo warbaahinta loo kala diray waxa ku seexna agaasimada صحافه iyo warbaahinta madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Nasir Yusuf Daahir warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed